وسارتا شغالين تاريمها بلشدة يقويس كسومالان ايا ماانتا مقالادة هرقيسة وحاي كوقباتي شركة ديبوهيقيستا قرشاها سند كي تيغي لابكون يلابي لاباتان ايا قرشاها سند كعصوبي لابكون يصدح لاباتان شركة سي وحا كسو قيب غلي وسيركا وسير كوحيينكا اغاسي مياشي يقيبا كميدا مسوليين تا وسارتا شغالين تاريمها بلشدة يقويسكا agaasimaha waaxda qorsheynta agaasimaha guud iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda shaqo gelinta ayaa ugu horeeyay halkaas hadalka ku kala dambeeyay waxaana ka warbixiyeen ujeedka shirkaasi arinta koobaad waxa weeyaan inaynu dib u eegno maxaa inoo qabsomay sanadkii 2022kii halkeenu joognaa oo inu isqiimeynayna lambar 2 isqiimeynta kadib maxaa casharaynu baranay ayuu is weydiinayna iyadana waxa kale inu is weydiinayna maxaa caqabada ah ee ina soo food saaray 2022 oo u baahan إني نكفي جنانه أما عشرة كبرانه لبكون يصدق حلا باتن أو إنه كتب بقنه قرشها إنه لا نهاي تسوى قذب ككوبات ما أنت إنه هل كان أفرنا لبعشنا وين تشوجينا وحكلو أهمية بلارنا إنه سين دارنا لبكون يصدق حلا باتن محب مدنا أنا إنه كوزارة ده هاي إنه مدنا هسيننا ها إنه مدن إنه قام مدنا ها أن ميل كلك كيني إنك كيني إنه قرشه إني شن تصرنا أي إنه هراء أرد تشسني وحين ربنا برنامج كده وزارة ده إنك الصعدة adeegyada wasaaradeena ka socda siyaasadaha wasaaradda ka socda inay goboladana gaaraan saboolnimo xun baa jirta oo dadkii haysta ubadkii dibadda joogaan oo barnaamada ay u soo baxayaan dadkii reer guuraaga ha magaalada ay soo galayaan oo shaqo iyo amal u soo raadsanayaan arimo waaweyn baa jira oo ay tahay inaan ka fikirno arimaha waxaynu baahanayna inaan barnaamij ka diyaarino marka program development ka wasaaradda sideynu u xoojinaa consultantiska wasaaradda ay nala jooga 10 ka kor u dhaafay sidee baynu u utilize garaynaa oo uga faa'iideysana sidii ay noo qori lahaayeen ama wada diyaari lahayd barnaamijyo dhaxal gala oo mid dhalo inuu waxa wax kaga qabareyno sanad walba waxaynu qorsheysanaa oo inuu ka dhigana milestone aynu gaarno inaynu sanadkan ka dhigana marka waxyaabaha big milestone keenu gaarayno kuwa qarankan muhiim u ah waxyaabaha aan sanadkan xooga saari doono number 1 waxa ka diwaan gelinta shaqaalaha rayidka kuwa janibka iyo kuwa local-ka ee wadanigaaba oo qaran ahaan kuwii aynaan fursad natiijo sax ah aynaan ka haynin diiwaangelintooda shaqaalaha ajaanibka ama weyn ee kuwa kale sistemka shaqada loo qaa sistemka shaqada u galaan sistemka shaqada uga baxaan iyadoo inuu ognahay marka ay shaqada ka tagaan oo loo shaqeeye iyo shaqaale isqabsadaana xuquuqadkoogu iyo contracts-koogu iyo culayskoogu inuu naga soo dhaco ku dhawaad 1 milyan baynu sanadkan u kala xukunay oo inuu uga qaadnay xuquuqad loo shaqeeyo oo qaadnay shaqaale si waxa soo dhani ay uga baxaan sanadkan priority baynu u yihiin taasi labada casho ee fulan hawleedta ay noo socdo inaynu u dhaban adeegi doono waayo waxaynu jaangooyinaynaa waxaynu ku shaqayn lahayn sanadka cusub isla markaana aynu sameyno maamuldajijin oo wasaaradda hadday caasimada tahay iyo hadday gobolada tahayba aynu ka dhex muuqano qaranka kunaanadkii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska wasiir Cali Xorxor shirkulo ay noo furan yahay waxaan rajaynayaa in hawl macnaleh inaynu toban doono sanadkan yaa insha allahu tacaala ilaahay inaynu noo sakhiro guntiga hala geejisto qof walba sida ugu fiican u shaqeyn karta u shaqeeyan madaxda loo shaqeyn maayo wadanka loo shaqeynayaa iyo intee la jilicsano iyo inta yar yare u baahan taageeradaada gurad cunaabi MMTV واو اسبوع كيسو في عايز احيان ما تكاينش يا سماح ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرن 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لا بعد تن بعد كوش بنكرتها